toddoba sano iyo gogob aan waday marka waxa weeye qadar ilaahay culays weyn ayaa iga qacay maanta waxaan leeyahay insha allah wali waxaan xildhibaankii dadkii sharafta budnaa ee Garissa Township marka hadda waxaan u shaqeynayaa shacabkeygii oo waa u shaqeynaya ayaa hadda xoogay waqti aan siin rabo ninka cusub oo loo dhiibana laba sano soo hartay waxaan leeyahay ambalyo aadan maxaad eersataad isleedahay maxaad xilka ku weyday wallahi waxaan eersama garnay madaxweynaha maanta uu amaanay oo shaqada inaan shaqadeeda ka soo baxay ugu sheegay marka kollaba waan ogaan doonaa laakiin hadda ani waxaan ahay nin shaqadii loo dhiibay ka soo baxay waxaan matalayay ummadda muslimiinta waxaan matalayay ummadda Soomaalida shakhsi ahaan ani uma arkaynin inuu yahay kursi ummadda muslimiinta iyo Soomaalida iyo waddanka ay ku faanaan buuha marka hadda nasidarada waxa weeyun kursiga Soomaalida kuma soo noqonin muslimiintana kuma soo noqonin marka taas uma xogaa waan u arkaa inay tahay dib u dhac aadan waxa la leeyahay siyaasad baa la isku hayaa isbahaysiyaa samaysmaya William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka dalka iyo madaxweyne Uhuru iskuma fiicno madmadow baa jira dhankii William Ruto aad raacday oo waad ka hiilisay madaxweyne Uhuru taasaana sabab u ah inaad kursiga weydo maxaa ka jira arrinka horta waxaan ahay nin siyaasi oo rubcadaa waqti kastaana waxaan danayni danta bulshada madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xisbiga anaga weyn sharaf weyn baan u hayaa mudnaan buu iga mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto asagana mudnaan ayuu iga mudan yahay madaxda kale oo waddanka Kenya ama mucaaradka ha ahaadaan ayagana mudnaan bay iga mudan yihiin isbahaysiga hadda aad ka dhawaajisana kollaba waqtigiisuu gaari doonaa madaxweyne Uhuru Kenyatta kursi uma istaagi rabo marka isbahaysigana waa mid caadi ah waddanka Kenya labadaba madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka William Ruto labadaba saaxiib baan nahay taariikh baan la leenahay saaxiibnimadannadana tusaa ku dhumaysa mooho hadduu madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu hadda hayana waa nala shaqayni u soo hartay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto asagana kollaba kursigu ololaba u jira siyaasiyiin baan nahay annagana isbahaysiga iyo siyaasadda dambana qayb ma ka qaadan doonaa laakiin ma jirtaa inaad dhinka William Ruto u yara janjeerto xagga laxjeclada taas waxaa la weydiinaya dadkii dhahay aniga gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee xisbiga Jubilee ayaan ahaa oo madax ay ka yihiin madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa aadan 7 sano iyo dhowr bilood baad hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ahayd waa jagadii ugu weyneed oo Soomaalida reer Kenya ka qabato mansabka siyaasadeed ee dalkan muddadaasna sharciyo badan baad horgeysay baarlamaanka la ansixiyay wixii kuugu dhib badnaa ee ku soo maray muxuu ahaa aadanow markii waydi midii ugu ficnaa oo aan tagay taariikh ahaan haye horta waxaan waqti badan aan geliyay oo muslimiinta waddanka ay og yihiin inaan sharciyo badan oo muslimiinta dan u ah inaan fuliyay waxa kamid ah sharciyeynta bangiyada islaamiga sharciyeynta caymiska oo xagga qaybta islaamiska inay sharci kasta oo waddanka baarlamaanka la keeno inuu dhibaatooyin u keenayo ummadda ama diinta islaamka arrimaha sharciyada la dagaalamayay argixisada sharciyada hadda waxaan miiska ii saarnaa sharciga arrimaynaya sidii qaxootiga loola dhaqan lahaa waddanka su-aasha hadda case bay ugu noqotay khudbadan berri ayaan ka joodin doonaa aqalka baarlamaanka khudbadayda ayaa markaad ku arki doontaa shaygii ugu dhib badnaa